wasaaradda gargaarka gaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay tababar lagu baranayay ka hortagga khataraha aafooyinka marar qaar ka dhaca deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Tababarkan waxa ay wasaaradda u furtay shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada hay-adaha garabka siiya wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Cumar Fartood, gudsimaha agaasimaha wasaaradda gargaarka, ayaa sharaxay tababarka iyo shaqaalaha qaadanayo muhiimadda gooniga ah ay u leedahay shaqaalaha. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland waxay qabanaysaa tababarkaas oo ku saabsan kor u qaadista iyo ka hortagga micnaha aafooyinka. Sida la socotaan, waddankan waxa waaye waddan u nugul maaragtay inay dhibaatooyin ka dhacaan. Marka waxay u baahan yihiin bulshada nooceeda kala duwan in laga wacyigeliyo oo wax loo sheego si looga hortago inta aysan musiibo dhicin mise inta aysan aafo dhicin. Marka wasaaradda gargaarka maaraynta iyadoo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee WFP, hay-adda cunnada adduunka, waxaa maanta tababar aan furnay maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan sida haweenka, dhalinyarta, culummada, dadka disability-ga ah oo baahiyaha gaarka qabo, odayaasha dhaqanka. Marka si micnaha bulshada qeybaheeda kala duwana aan ugu sii wadi doono tababarkan oo camal sida tababarkan oo kale. Marka tababarkan tababarkii u dambeeyey ma aha, kii u horreeyana ma ahan, ku horaan qabanay sida la socotaan. Waana wadi doonaa in dadka laga wacyigeliyo maaragtay loona sheego, maadaama wasaaradda ay wasaarad cusub tahay, bal shaqada wasaaradda ay qabanaysa naftirkeeda hataa dadka in laga dhaadhiciyo oo maaragtay ay noqoto wasaaradda wasaaradaha ka mid oo shaqeynayo. Dad badanaa laga yaaba wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka marka la dhaha ay dhahaan alla masiibo, masiibada laga sheekeynayo maxaa waaye? Musiibada waa ilaaha keeno, ilaahay nooguma keeno, laakiin waa la yareyn karaa, khatarteeda la yareyn karaa. Fadima Maxamed, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.